maxayhiin afarta goobood ee lagu muransan yahay gobolka maroodijeex doorashooyinka Soomaaliland ee ayaa ku guuleysan kara najiitada kama dambaysta inkastoo aanay gudida doorashooyinka ilaa iyo haatan soo saarin wax ku saabsan sida loo kala helayo iyo sida loogu kala guuleystay guud ahaanba codayntii ka dhacday 13kii November ee ay shacabka reer Soomaaliland ku go'aaminayeen saddexda xisbi ee 10 sanadood ee soo socda saaxada siyaasadda u xidhnaan doonto iyo madaxweynaha 5 sanadood ee soo socda hoggaaminaya Soomaaliland hase yeeshee waxa jira warar kala duwan oo soo baxay kuwaasi oo si weyn u jahwareeriyay bulshada baraha bulshadana wareegaya waxaan warbixinteena ku soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay ee doorashooyinka Soomaaliland iyo tirinta codadku halka ay marayso goobaha lagu muransan yahay iyo sida looga heshiiyay ugu dambeyntii November 13 oo ay laba maalmood uu ka soo wareegtay ama 8-4 saacadood ayaa shacabka reer Soomaaliland ay u dareereen doorasho si weyn loo mahadiyay adduunkuna uu si weyn u hadalhayo daahfurnaanteeda iyo sida ay u dhacday oo ahayd mid ku noqotay la yaab dunida inteeda kale Soomaaliland ayaa go'aamisay guul taariikhiya oo ay ku helayso aqoonsi caalami ah ilaa iyo haatan doorashadan ayaa lagu kala guuleysan lagana gaarin natiijo rasmi ah komishanka doorashooyinka Soomaaliland oo habeenimadii xalay ugu dambeyn hadlay ayaa waxa ay sheegeen in wax khalkhal ah aanay jirin sida oo kale la jirin wax lagu kala aragti duwan yahay xilligaasi waxa soo baxay warar sheegayay in Ismaaciil Yare oo xisbiga mucaaradka ah wadani u qaabilsanaa tirinta codadka iyo la socoshada najiitada uu ka baxay goobtaasi hase yeeshee Ismaaciil ayaa beeniyay arrintaasi waxay ku kala aragti duwan yihiin inay jirin xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidku ayuu sheegay sida oo kale gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Soomaaliland oo hadlay isaguna ayaa waxa uu sheegay in najiitada looga dambeeyo gudida doorashooyinka warbaahintuna ay u hoggaansantay heshiisyadii ay wada galeen hase yeeshee ay jiraan mas-uuliyiin xisbiyada ka tirsan oo faafinaya warar waxba kama jiraana kuwaasi oo keeni kara kacdoonno kala duwan oo ay shacabku marka ay jahwareeraan bilaabaan hase yeeshee doorashooyinka Soomaaliland ayaa ilaa iyo haatan tirinta codadku ay u socotaa si habsami leh ilaa wareedyada ay warbaahinta xuquuqaha helayso ayaa sheegaya in gobolka maroodijeex tirinta cod kii lagu gudo jiro iyada oo la bilaabay wajiga labaad habeenimadii xalay ahaa ayaa warar aan rasmi ahayn ayaa soo baxayay oo sheegaya in 4 goobood oo gobolka maroodijeex ah lagu muransan yahay kuwaasi oo xisbiga wadani uu saluugay xisbiga kulmiyeenaha uu ku cod badnaa hase yeeshee wararkaasi waxa ay noqdeen kuwa waxba kama jiraana ilaa wareedyada ayaa si sheegayay in laga heshiiyey markii dambe oo ay komishanka doorashooyinka iyo xisbiyada oo gacmaha is haystaa si wada jir ula hadleen warbaahinta si kasta ay ahaataba doorashada Soomaaliland ayaa si habsami leh u socota tirinta codadku waxaana la sugayaa natiijo kama dambaysa iyadoo aan ilaa iyo haatan si rasmi ah loo ogaan karin cid guuleysatay dhinacyada ayaa se sheeganaya guulo waaweyn siiba xisbiga kulmiye ayaa ka sheeganaya gobolka maroodijeex iyo gobolka saaxil guulo waaweyn oo uu ka gaadhay sida oo kale doorashooyinka Soomaaliland arrimaha la yaab kale soo baxay ayaa waxaa ka mid ah in shacabku aanay u codaynin sidii loo baahnaa oo gobolka Sanaag oo kale iyo gobollada bariga ay ka soo baxeen codad yar oo aan laga filin dadkii u diiwaan gashanaana xataa aan ahayn kala badh tanina waxa ay noqonaysaa markii ugu horreysay ay shacabka reer Soomaaliland danayn waayaan doorashooyinka maadaama oo ay ahaayeen kuwa xanaf badan oo ay kala jiidanayaan mucaaradka iyo muxaafidka siyaasiyiintoodu magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa warbaahinta xuquuqaha idinkala soo hadlaysaa iyadoo si taaka-taaka ay idinla socodsiin doonta wixii wararaha ka soo kordhaa doorashooyinka Soomaaliland iyo tirinta codadku hadba meesha ay marayso waxaa la filayaa komishanka doorashooyinku inay la hadlaan habeenimada caawa mar kale warbaahinta iyagoo oo sheegi doona halka ay wax marayaan ilaa iyo haatan wararka la helayay ayaa sheegaya in aanay dhowayn tirinta codadku maadaama oo gobolka maroodijeex oo goobihiisu ay aad u fara badan yihiin wejigii labaad la bilaabay maanta wixii wararaha ka soo kordhana waxaynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.